بسم الله الرحمن الرحيم هبين وناكسن دقي السيال قضب دور الكعاو الشبل هديا شوحة كمدا مدح وينها الجمهورية الصومالية أو رقديس أقونسي كبدو مين دنجرياش دلالك التركية السودان دبت بحيا واوين اللوغسو هرجين الموشين كدن كان مدح وينها فرماجة أو لقوقة في مغدوشو شعب كان مغدوشو أو موجي درين كولوكو أدن موشين كالغاكا ينين مدح وينها الجمهورية الصومالية askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo dhaawac ah oo niyad jab ku tilmaamay mooshin ka dhanka ah madaxweyne farmaajo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo sheegay inay socoto qorshihii ugu dambeeyay ee deen cafinta Soomaaliya xilliban ka tirsan baarlamaanka oo sheegay in gudoomiyaha baarlamaanka xabsi guri la dhigay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Muqdisho soo gaaray xilliban ka tirsan baarlamaanka oo soo dhaweeyay koox hubaysan oo askari ku dhishay degmada reer Kiinley iyo mid ka mid ah raggii dilka geystay oo isla goobta lagu dilay oo qeyre wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay safiirka Turkiga ee Soomaaliya wararka dibadda ee caawa shabeel adiyaysa waxaa ka mid ah Suudiga oo diiday dadkii dilay ka shooqii in uu gacan geliyo Turkiga iyo diyaaradaha Mareykanka oo duqeyn ka fuliyay dalka Afghanistan waa habeenimo isniin ah talaada ay soo galayso taariikhdu ay ku asteysan tahay 10ka December sanadka 2018 warkaasna caa waxaynu hayaa wariyaha Maxamed Axmed Jimcaaye Mahadsanid Nuruddin Hassan Ibrahim Nuruddin Shardi Bismillaahir Rahmaanir Rahiim habeen wanaagsan dhigistiyaal warkii oo fidsan madaxweynaha Soomaaliya ayaa waraaqadihiisa aqoonsiga waxa uu ka gudoomay danjirayaasha dalalka Turkiga iyo Suudaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjirayaasha cusub ee dalalka turkiga iyo suudaan ee soomaaliya danjiraha dalka turkiga mudane maxamed yilmaz oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uga siday dhiggiisa dalkaas mudane rajab tayyib erdogan ayaa uga mahadceliyay dowladda iyo shacabka soomaaliyeed soo dhaweynta iyo adkeynta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo shacab weynaha Soomaaliyeed madaxweyne farmaajo ayaa u rajeeyay danjiraha cusub ee dalka Turkiga in uu ku guuleysto gudashada dowrka kaga aadan adkeynta xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal wuxuuna bogaadiyay dadaalada labada dowladood ee ku saleysan kamir dhalinta xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga dhanka kale danjiraha dalka Suudaan ee Soomaaliya mudane Khalafallah Mustafa oo madaxweynaha u gudbiyay waraaqadiisa aqoonsiga ayaa la wadaagay fariin bogaadin iyo salaan ah oo uga siday madaxweynihiisa mudane Umar Xasan al-Bashir madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa danjirayaasha u warqadaha aqoonsiga ka gudoomay waxa uu uga warbixiyay sida dawladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee kala dhexeeya dalalka Turkiga iyo Suudaan sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay danjirayaasha in ay soo dhaweyn wanaagsan kala kulmayaan shacabka Soomaaliyeed dawladda federaalka Soomaaliyana ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee dalalkooda u soo igmadeen dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo mooshinka ka dhanka madaxweyne farmaajo ayaa maanta waxa ay ka dhaceen magaalada caasimadda ee Muqdisho warkaasi war kale ku aadan shacabka Muqdisho oo muujiyay dareenkooda ku aadan mooshinka laga keenay madaxweynaha waxa faahfaahinaya wariyaheena Maxamuud Cabdi Nasir soo feysane dadweyne fara badan ayaa maanta isku soo baxay wadooyinka waaweyn caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxayna sameeyeen barnaamij looga soo horjeedo mooshinka ay xilibaana ka tirsan baarlamaanka ka gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dibadbaxan ayaa sidoo kale lagu taageerayay madaxda qaranka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre dadkan oo gacmaha ku sitay boorar uu ku dhagan yahay sawirka madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay afka kaga dhawaaqayeen halku dhigyo ka dhana qalalaasaha siyaasadeed ee iminka soo wajahay dawladda waxayna xubnaha baarlamaanka ka codsadeen qaar ka mid ah dadweynuhu u soo baxay in ay shucuurtooda muujiyaan in gebi ahaanba la laalo mooshinka laga keenay mas-uulka ugu sarreeya dalka
meelaha ay dadkan sida aadka isku soo baxeen magaalada Muqdisho waxaa ka mid ahaa isgoyska dhaca bartamaha magaalada ee lambar 4 waxayna muddo kooban hakad geliyeen gaadiidkii maraya waddadaasi qaar ka mid ah shacabkii dibadbaxa dhigayay oo ay u suurto gashay in ay la hadlaan idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyay sababta ku dhalisay in ay isku soo baxaan haddaba waa kuwan iyagoo dareenkooda ku muujinaya kelmado tix iyo tiraab iskugu jiray afmi sharcun mooye ma yaqaan cul iyo nabad mana laha cizi iyo sharaf waana dhaqan u caadaa inuu madaxda caayo cambaareeya dowladan ee madaxweyne caaqila codkaroo siyaasiya ciddiisa jecel oo calankiisa aaminay cidna aan ka gelin eed dalka kule cizi iyo sharaf nabad caawiyaa tahay cadow ceeriyaa tahay curadkii la doortee caawiya dadkiisu qarannimada culus iyo nabaddii calalneed soo celiya sharaftii ciidamadii dhisaa tahay ee ha ka caban culays jira ay tamaadan ha u gelin ha u cagadhigin niman socon ilaa u daa cid kaa jecel ceeblaa wadaadii mudane madaxweyne farmaajo waxaan leeyahay hore waa kuu taageersaneen haddana waa ku taageersanahay laba bilood kadib madaxweynaha la doorana laba sano kadib madaxweynaha la raadinaa wasiir baa la raadinaa ra-iisul wasaaraa la raadinaa waxaan u malaynayaa inay ka fiican tahay dalka iyo dadka wuxuu ku dhismaayaa shacabkii oo israaco dowladdii oo calool fiyoow ay ku wada noolaato ay ku wada dhaqanto amaba ay wax ku dhaqdo amaba xilka ay ku hayso laakiin xildhibaan dhex fadhiyo laba kun oo dollar qaatay oo dhex fadhiyo hoteel korkiisa ayaa anagoo xaleba ayaan ku seexanay gaajo iyo inaan dhare ku seexanay aadan caddayn karin inaad macnaa mooshina la keenay ee maxay eeda itoobiya baa soo socota iyo ilatareeba halkan laga soo wadaa iyo waxaa wanaagga uu ku jiraa war haddii madaxweyne uu dhaco war haddaa annaga shacab nahay wasiir cafi meeno ra-iisul wasaare cafi meeno gadoomiye baarlamaan cafi meeno korneel iyo ma aragta isbatoore iyo sarkaal iyo horta warkiisa iskaba dhaaf sidaan shacab u nahay muqdisho aan u joogno waxaan u taagannahay inay dowladda nadiif ahaato hadday ahaan weyso inaan afdambi maxamed siyaad baro kale inaan samayno shacab annagoo ah inaan dowladnimo oo mida inaan u istaagno taasaan diyaar una waxaan aada ugu soo baxay maanta waa aada u taageersanahay mudane madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo iyo ra-iisul wasaareega mudane cali xasan cali kayre waxaana ku taageerayaa midnimada soomaaliya iyo qarannimada soomaaliya iyo shacabka soomaaliyeed siay ugu dadaaleen nabadda uga shaqeeyeen horumarka uga shaqeeyeen ma jecelnay madaxweyneheena jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo mooshinkan oo bilaamicin darada lagasoo diyaariyey waxaan diyaar u nahay dadka kasoo diyaariyey mooshinkan foosha xun inaan ka hortagno gadoomi baarlamaan wuu ku qaldan yahay ilaa iyo xilwaanadiis waxay ku qaldan yihiin madaxweyne sharaf leh inay kasoo diyaariyaan mooshin fool xun waayo madaxweynihii oo dalka dhisaayey shicibkiisii ciidankiisii mideeyeed ka dhan dadnimadii dowladda tusay in mooshin lasoo diyaariyo middaas qalad wa uma dulqaadanayno soomaaliya muddo dheer waxa ay ku soo jirtay dowlad la'aan iyadoo arrintaasina ay sababtay shacabku in ay mutaan dhibaatooyin ay cadaalad darradu ugu horraysay dadweynaha soomaaliyeed haatan waxa ay rajaynayaan in ay helaan dowlad is-ogol ah oo ka shaqaysa horumarka dadka iyo dalka isla markaana dib u soo celisa nabadgelyadii dalka ka jiri jirtay barisamaadkii askari ciidanka xoogga dalka soomaaliya ka tirsan oo isagoo dhaawaca la hadlay warbaahinta ayaa niyad jab waxa uu ku tilmaamay mooshinka ka dhanka madaxweyne farmaajo sida warkaanu ku faahfaahinayo wariyaheenna Nuuriddiin Shardi Mustaf Maxamed Daahir oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho gaar ahaan 12 Abriil ayaa muujiyey dareenkiisa ku aadan mooshin ka dhanka ah madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ee laga keenay madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo mustaf oo ah askari ku soo dhaawacmay gobolka shabeellaha hoose dagaal ay la galeen al-shabaab ayaa sheegay in niyad-jab ciidanka xoogga dalka ay ku tahay mooshinka laga keenay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya waxaana carab ku dhuftay in isqaqabsiga gudoonka baarlamaanka soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladda iyo mooshinka laga keenay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya niyad-jab xooggan ay ku tahay ciidanka xoogga dalka isla markaana taas ay ka muujinayaan cabasho xooggan oo ku aadan arrintaasi bismillaahi raxmaani raxiim anigo oo magacaygu yahay dadle ka tirsan xoogga dalka soomaaliyeed mustaf maxamed baalle gaaj
kala tirsan jiisada afaraad ururkiisa labaatanka toddobaad halsadiisa qaybta labadi tobanka abriil waxaan cabasho iyo iskakaqeyb ku jiraya caawa ummadda iyo shacabka soomaaliyeed ee codkiisa maqlaysa aan u dhigmanaysa ku dhaawacmayso xubnaheeda isdiiggeedka dhacaankeena aan u hureyno ama diidda hore dagaalku jiro wax ku ool ah iyo annagoo jecla inaan isku furno gobollada shabeellooyinka mudda isnimo ku yahay inaan badbaadino qarannimada iyo dowladnimada iyo dadnimada soomaaliyeed waxaan ka cabanaynaa isdabqabsiga baarlamaanka soomaaliyeed ay ku sameynayaan madaxda maanta u taagan inaynu ku qaabiyaan inaan ummaddan ka saarno dhibaatada iyo fashashka iyo cariiriga ay ku hayaan nimanka nabadgiibka ee usoo dhigtay dhiigga ummadda shacabka soomaaliyeed iyo cabaad maantana dhibaatada annagana haysata xubnaheena jirteen qeyb ka mid ah inaan ku wayno ku baabaano ku dhimano ku jiriiro aada iyo aada waxaan uga xumnaa marka waxaa dhibaatada maanta ka taagan dowladda soomaaliya dhexdeeda xildhibaanada madaxda maanta annaga laba heelan ay nooshiisay waxyaabaha la midka ah ay dhibaatada dibu dhaca dhanka ay ku samaynayaan marka waxaan ka codsanayaa ummadda soomaaliyeed aan ku dhimanayno ku dhaawacmayno dhiiggeena aan ku hurayno difaaca dhaxanta iyo dhadada aan u joogno in ay ka dhiibayaan barnaamijkaasi middaas oo kale waa dareemi kartaa askartii daraad ku geeriyootay taliyihii nagu weynaaya 12 abriil jarnaal cumar deere allah u naxariisto abaanjiinka taliska qeybta 12 abriil soo askar aada u fara badan u qaaliya dhiiggooda ina uu ku daatay halaambe waa ogtahay ilaa iyo dhanaane ilaa iyo dilib marko in ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay isku fidinayaan ay cadowga ka xoreynayaan maanta nasiib xumo iyo sharaf xumo iyo niiljab waxaa noogu filan xildhibaanada soomaaliyeed aan ka sugeynay inay arrinkaasi iyo barnaamijkaasi dib aysan u celin inay kor u qaadaan. Ugu dambeyntii Muusef ayaa ugu baaqay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya in ay joojiyaan mooshooyinka dhanka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoona sheegay in taasi askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay walaac xoogan ay ka muujinayaan in saameyn xoogan arrintan ay ku yeelato howlgallo uu sheegay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya dhowaan uu ku dhawaaqay taas oo ku aadan in gobollada dalka gabi ahaanba laga saaro Al-Shabaab. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay in mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u joojiyaan muushinka ka dhanka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo. Xildhibaanka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka mudane maxamed mursal uu yahay xabsi guri, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheenna mahad maxamed cabdiraxmaan mahad mutawakil. Xildhibaan Khaliifa Cabdi Cumar oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya maanta loo diiday inay la kulmaan guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan, gaar ahaan xildhibaanada gudbiyey mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo. Xildhibaanku wuxuu intaa ku daray in guddoomiye mursal xilligan uu yahay xabsi guri dhaqdhaqaaqiisana la xadiday, waxaana uu sheegay in xilligan muhiim ay tahay in shacabka Soomaaliyeed arrintaas sidaas ay ula socdaan. Asalaamu calaykum Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ha erowdo wariyada waxaan rabaa dagaal hore ka gelaya xanfareysaa misiina oo guddoomiyihii baarlamaanka qabtay mooshinkii aan ka keenay madaxweynaha. Maanta waa maxbuus, waa ka xunnahay inaan naadinno oon sheegno, laakiin madaxweyne xiraayo guddoomiye baarlamaan weeraraayo oo ka xiraayo albaabada xildhibaanada soo siyaaran karin wax lala yaabo. Arrinta aan hayna hadda waa xildhibaano badan in laga soo celiyey madaxtooyada oo ah gurigii uu guddoomiyaha baarlamaanka deganaa. Haddaba Soomaaliya ogaada xanfareysho waaye, wixii soo baxo ku dambaysana nala socda social media iyo taleefanada iyo idaacadahana waan ka hadli doonaa.
xiriir kala duwan waa la sameeyay xubnaha u qaabilsan xafiiska gudoonka golaha shacabka qaybta warfaafinta ayaa idaacadda shabeelle Muqdisho u xaqiijiyay in arintaas aysan jirin xilligana guriga gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh abdiraxmaan ay ku sugan yihiin xildhibaano ka tirsan golaha shacabka kulamo kala duwana uu la qaadanayo waxaana inta ay ku dareen in xildhibaanada golaha shacabka ee uu kulamada kala duwan la qaadanayo ay ka mid yihiin xildhibaano si iskooda isku soo abaabulay kuwaas oo xilligan diyaar u ah inay xaliyaan khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay gudoonkii iyo ku-xigeenadiisa taasoo dhalatay kadib markii la sheegay in gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan uu gacanta ku dhigay muushin ka dhanaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo halka gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee xubnaha golaha shacabka xildhibaan cabdiweli sheekh ibraahim muudey iyo mahad cabdalla cawad ay shaaciyeen inuu yahay muushinka gudoomiyaha golaha shacabka gacanta uu ku dhigay mid aan sharciga waafaqsaneyn. Siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa soo gaaray muqdisho iyadoo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ay ku soo dhoweeyeen magaalada caasimadda ah ee muqdisho. Wariyaheenna ismaaciil axmed maxamed ismaaciil turki ayaa warkana faahfaahinaya. waxaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee muqdisho siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo in muddo ah waddanka ka maqnaa waxaana garoonka diyaaradaha ee muqdisho ku soo dhoweeyey xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. cabdiraxmaan cabdishakuur oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa mahad celin ballaaran u jeediyey intii soo abaabushay soo dhawayntiisa. xumo waa islaamnimo xumo intaba aad iyo aadan kugu mahadcelinayaa sida sharafta iyo karaamada leh oo nii soo dhawayseen oon meeshaan ugu soo noqday. halgankeenna waa meeshaan ka bilaabaynay xoriyadoonka ah, xoriyad dirirka ah, soomaali raadinteeda ah, dagnimada iyo doonnimada raadinta ah. waxaa ku faraxsanahay oo dadkaygii soo dhaweeyeen oo ornahay xoriyaddaa dambaynaysa xaqaa guulaysan doona. qul jaa alxaqu wazaxaqa albaatilu ina albaatila ilaahi wuxuu yidhi kaana sahuuqan. baatil waa siinayaa barbadaanta meel ma tegayso. siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadajir ayaa aad u dhaliyala siyaasadda dowladda waxaana uu ku soo aadayaa safarkiisa xilli madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo uu ka yaala xilligan muushin ka dhan ah. wasiirka wasaaradda maaliyadda soomaaliya ayaa sheegay in ay socoto qorshihii ugu dambeeyey ee dancafinta soomaaliya sida warkaanu ku faahfaahinayo wariyaheenna jaamac maxamed saalax. cabdiraxmaan ducaale bayle wasiirka wasaaradda xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa cod dheer ku sheegay in uu xiriirka kala dhexeeya uu wanaagsan yahay hay-adaha i m f world bank iyadoona loo gudbay wejigii saddexaad ee deencafinta soomaaliya wuxuuna intaasi ku daray in ay hay-adahaasi dowladda soomaaliya ay ku garab taagan yihiin dardargelinta howlaha wasaaradda maaliyadda. cabdiraxmaan ducaale bayle wasiirka maaliyadda ayaa hoosta ka xariiqay in ay wasaaraddu ay mushaarka siiso shaqaalaha dowladda marka la gaaro taariikh soddon, sidoo kalena shaqaalihii aan soo xaadirin uusan xaq u lahayn in la siiyo mushaar. waxaana middaasi nagala shaqeeyey hay-adaha dhaqaalaha soomaaliya siiya, ayuu yidhi. qofka warka ogi waa qofka gacanta kula jira ee ceelka guntiisa ku jira ee meesha wax lagu qarinaya ku dhex jira ayaa warku la yaalla. warku wuxuu la yaallaa dadyow soomaaliyeed, haddaad rabtaan halka aan marayna inaad ogaataan, hay-adaha caalamka ayna caawiya, websaydey leeyihiina gala, i m f-ka, hay-adda lacagta ee adduunka ee cid walba dhegteeda haysata inaad gashaan weeye i m f com ama org. soomaaliya waxay kaleeyihiin inaad akhrisataan weeye banka adduunka websaytkiisa inaad gashaan. dadyo soomaaliyeed, anigoo sharaf weyn idin haya iyo xurmo fara badan, inaad gashaan weeye oo aad waxay soomaaliya kaleeyihiin halkan soo maraya, jidkan soo maraya, maanta halkaan marayna waxaa world bank kaleeyahay inaad akhrisataan weyn. african development bank wuxuu kaleeyahay websaytka intaad gashaan ururka yurub ama euda waxau soomaaliya kaleeyahay. iyo waxay ka damacsan yihiin iyo waxay u malaynayaan halkaan marayno dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan halka aan marayno waxay kaleeyihiin inaad akhrisataan weeyaan. runtu halkaasay taalaa. sidoo kale cabdiraxmaan ducaale bayle wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in loo gudbay wejigii saddexaad ee deyncafinta soomaaliya maadaama uu adduunku ku qancay hannaanka wasaaradda maaliyadda iyo sida ugu diyaarsan tahay
خرشة هولادك وزارة داسي يا قيد سعودك دين عفسك تيسا دحات أيام كجرنا وراقوه دي واقوها الكاكو قران وحي نقايل لهذين شركي مانطان كنم وحي نقايل لهذين بشيس إنا دافتاين مكاسودن كيدي يلا بشنا كجرنا طبان طبا ديدي نيرو بلا شغل وانس لقا على ديقنا وانس لقنا والدول إيا وحوال وان كون شي نيبا هل كان مرينو يا أيام سلق على دين الشيء كائن وحقه بالنصومالي وحوها وحوي الشيء مك من صورة في أفراد أبريل إلى أبريل تكلا والله بيا تومبلو الشيء مارس إلى أبريل والله بيا تومبلو والله بيا تومن كابيلود وحين قبريني وسيدي يا تومن قدم وقدم والله بدأ وكرداو خلاص فرع وسيق يبسم أيام كسر الشيء labiye toban ka bilood waxa loo qaybinaya afar ma afar jeer baa loo qaybinaya afar qaybood baa loo qaybinaya bishii June waxaanad qabatay hay'ado dhamaadaan bishii September ee sagaalad aakhirkeedii ina waxyaala qabsoomaan bay hadeegada waxaan doonayaa in wax walba isla fahmo bishii December oo tan imi gangu jiray dhamaadkeeda arrimaha la doonayaa dhamaystirmaan bisha March ee soo socotana in the Mestimano Maka SMP 3 of Halera. I'm a gay disorder in Afiska. Life is at the heart. I don't know if I know in an authority, good and busy. Yeah, after Tazo Gabsanta. In time to win a midterm Kalerama, Dada, Marka, Lutirala Same, Yanim Sogal. Why can we need that in? Why can we need that in? Why can we go in a year? internet keenay gashaan IMF ka waraaqaalka ku jira Soomaali waxay ka sheegayaan ya si niyadoodii ku degto ila akhridan waxay yiraahdeen 18 ka arimood waxay qaybsan yihiin 4 iyo 4 iyo 5 iyo 5 ay qaybsan yihiin afarta la doonayay in June la dhameystiro waa dhameystiray siday ahaayeen iyo si ka badan ayaan u dhameystiray wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan ka muujisay wajiga saddexaad ee deyn cafinta Soomaaliya oo wax ka taraya in ay cagaheeda mar kale ku istaagto Soomaaliya kooxaha hubaysan ayaa askari ku dishay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir iyadoo wararku sheegayaan in mid ka mid ah kooxahaasi hubaysnaa ciidamada dawladdu ay ku toogteen isla goobta dilkaasi uu ka dhacay wiyeena Nuruddin Shardi ayaa markale warkaan faahfaahinaya wararka ka imaanaya degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in barqanimadii maanta koox hubaysnayd askari ka tirsan ciidanka dawladda Soomaaliya ay ku deen degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir gaar ahaan xaafada jira Faransa ee degmadaasi wararka ayaa tilmaamaya in isla goobta lagu dilay mid ka mid ah kooxdii hubaysnayd ee askariga dilka u geysatay iyadoo askariga geeriyooday magaciisa lagu soo koobay Cumar Carab kaasi oo ka tirsanaa ciidanka dawladda federaalka ee Soomaaliya dilka kadib waxaa goobta isla goobta askar kale oo ka tirsan ciidanka dawladda Soomaaliya oo ka agdhaweeyd goobta dilka uu ka dhacay ay ku dileen mid ka mid ah dabladii hubaysnayd oo askariga dilka u geysatay ma jiraan wax warar oo ka soo baxay maamulka degmada iyo sidoo kale islaamaha amniga dawladda Soomaaliya oo ku aadan falkan ka dhacay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir halka warkaasi aad kala socotaan waa Shabeelle Muqdisho Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda Saudiiga Cadil Al Jubeer ayaa gaashaanka u daruuray codsi ay dawladda Turkiga Saudiiga uga dalbatay in ay ugu soo gacan geliyaan laba sirkaal oo ka mid ah ragga looga shakisan yahay in ay ka dambeeyeen dilka wariye Jamaal Khashoqji isagoo wariyaasha kula hadlayay magaalada Riyad ee boqortooyada Saudi Arabia ayuu Al Jubeer sheegay in Saudiiga uusan muwaadiniintiisa u gacan gelin doonin dowlad kale todobaadkii hore ayaa maxkamad ku taala Turkigu waxa ay soo saartay warqadihii lagu soo xiri lahaa Saud Al-Qahtani oo la taliye sare u ahaa Amir Maxamed bin Salman iyo madaxii sirdoonka Saudiga Ahmed Al-Asiri labadan sarkaal ayaa ka mid ah koox saraakiil ah oo boqorka Saudiga xilka uu ka xayuubiyay taasoo loo arkay tallaabo uu Saudigu uga jawaabayay dilka wariye Jamaal Khashoqji
loogu geystay qunsuliyadda Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul bishii Oktoobar. Bulshada caalamka ayaa aaminsan in dilka wariye Jamaal Qashoqji uu amray amiirka leh dhaxalka boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan.